wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa shaacisay 3 qof oo cusub oo qaba cudurka coronavirus ama COVID-19 waxana tirada guud ee dadka qaba xanuunka coronavirus ee ku sugan gudaha Soomaaliland ay noqonayaan 5 qof waxana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxa jiray in aan hadba sheebaa u dirnay 42 qof oo dambe oo la soo celiyay oo xaaladdu caafimaad soo celiyay 42 qof waxa hoos u dhacay natiijadoodii maanta waxaan dadka u sheegay bulshada Soomaaliland in jiraan 3 kiis oo cusub oo xanuunka ay qabo oo ku dhacay la xaqiijiyay xaaladdu caafimaad aad u wanaagsan tahay wax in ba calaamaduhu lama kama muuqdaan xaalad ka mid ah qofkaasi hadda waxa uu soo yeeshay magaalada Guurana laba xaalado oo kalena waxa ku sugan magaalada Hargeysa intaa waxa dheer in jiraan 2 qof oo kale oo iyaguna aan si gaar ah ula socon xaaladooda caafimaad oo sheegbaa kulmi aanu gacanta ku hayno oo wax iska bedelan aanu dib u soo sheegi doono intaa markay ku dhameyno warbixinta bulshada waxaan u sheegaynaa waa xanuunkani uu jiraa waa dhab waxaanu sheegaynaa wax la hubiyo oo aanan xataa aanan ku deynin keliyata sheegbaalka qaranka laakiin si aan ugu hubino aanu dhabiyeyto annagoo isticmaalayna gaar la iskeeliyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo sheegbaalada kuyna ka casaysan marka la soo xaqiijiyo aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi uu jiraa waa marka la soo geeyo 5 kiis oo waxaan rahayna xanuunkaasa saashina waxaa loo dabala gacantan ku haynaa taasi markaa waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saaran tahay inaad caafimaadkaada ilaaliso imaamaha wasaaradda caafimaadkaad raacdo waxaana saasuu ku bilaabay haddaad adduunka dhegaysanaysaan kuma jiro waddan hal mar diiwaangeliyay boqolkiisa ku bilaabay xaalad laba xaaladood 3, 4, 5 tiraduna saasuu socotaa marka waxaan codsan lahayn fadlan hal loo dhegaguraado tirada wasaaradda caafimaadka qof walowna maanta macluumaadka la xiriira sida xanuunkan u faafo sida la isku dhowrayo qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dhegaysan tihiin laakiin waxaan umaranayaa maanta waxaan taaganahay waqtigii qof walba uu si dhab arrinta u fulin lahaa xukuumad ahaan la gudiga qaran waa dowladda soo saaray qaraaro tiro badan oo la xiriira habdhaqanka dadka meelaha la isugu imanayo iyo sida la rabo dadku inay u noolaadaan